دولدي والشعب دمرئي ورق دولدي والشعب دمرئي ورق سومالي ويسكتو بنتو دلو دداليا سومالي ويسكتو بنتو دلو دداليا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يكسر دواذا برنامج جارة عن وجود لجلني مناسبة ده كود مي أو أهمالنتا شقالها دونك يولبا شقالها سوماليات عسكا مالنتا كود مي أي عالم كأردن لوجد دبل دجايا بلوجي تاريخ دان أي واحد تاي تاريخ أدور دير تاس أو كدرتي dibaatadii lagu hayay shaqaalihii madawga ahaa ee ku noola dalka Mareykanka oo ayagu qaarada Afrika intooda badan si ganacsi ahaana looga qaaday xilligii uu socday ka ganacsigii dadkii Afrikaanka ahaa magaalada Chicago oo ah xudunta bilowgii taariikhdan 1 May ayaa waxa ka dhacay 1 May 1886 in 200 oo ka mid ah shaqaalihii madawga ahaa halkaasii ay lagu dilo taasoo keentay in barnaamijyo kala duwan oo ay kaga cabanayeen dhibaatooyinkii ay ku jireen shaqaalaha madawga ah oo ku saabsanaa in waqti aad u dheer ay shaqeeyaan, lacag yar ay ku shaqeeyaan, caafimaad darro iyo waliba saacadaha shaqada oo ahayd waqti aad u dheer iyo shaqada oo ku adkeed. Kadib markii ay go'aansadeen in dhibaatooyinka lagu hayo ay ka doodaan, ayay barnaamijyo ku sameeyeen magaalada Chicago, waana halka ay ka soo bilaabatay ama xudunta u ah munaasabadan laga xusaayo guud ahaan caalamka oo dhan. Haddaba Soomaaliya oo ka mid ah dalalka jumciyadda qurumaha ka dhexaysa qaybta ka ah ayaa 1 May sidaasoo kale looga xusaa. Jumciyadda qurumaha ka dhexaysa ayaana go'aan ku gaartay in 1 May ay noqoto maalinta loo asteeyo maalinta shaqaalaha adduunka. Halkaasina waxaa ka soo baxay sharciyo kala duwan oo ku saabsan in lagu ilaaliyo xuquuqaha kala duwan ee shaqaalaha, waxaana markii ugu horreysay waqti go'an loo sameeyo qofka shaqaalaha inuu shaqeeyo muddo gaaraysa 8 saacadood, wixii ka badanna uu leeyahay lacag korsiimo ah sanadkii inuu yeesho bil fasaxa ah, iyo weliba xuquuqo kale oo ku saabsan dhinaca caafimaadka iyo weliba waxbarashada. Haddaba Soomaaliya oo iminka ku jirta dib u kabasho ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaqaalaheeda rayidka ah sidoo kale waxay la wadaagaan xuquuqahaasi, iyadoo welibana shaqaalaha gaarka ama shirkadaha gaarka loo leeyahay iyaguna ay sidaasoo kale ay shaqaale aad u tiro badan ay u shaqeeyaan. Inkastoo weli sharcigii shaqaalaha gaarka ahaa weli aan si rasmi ah loo dhammaystirin ama aan lagu sameynin wax ka beddel, haddaba barnaamijkan gaarka ah ayaan ku eegi doonaa ama ugu talagalnay munaasabadda 1 May. Injineer Cali Xuseen Cismaan Cali Lumbe oo ah agaasimaha waaxda warshadaha ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka ayaa nasiib waxa uu yeeshay 2006 xukuumaddii kumeelgaarka ahayd markii ay deganeed magaalada Baydhabo inuu noqdo shaqsigii ugu horreeyay ee gala diiwaanka shaqaalaha dowladda. Xilligaasi oo ahayd xilli aad u adag oo dowladduna ay ku koobnayd keliya magaalada Baydhabo, inuu ku dhiirado inuu noqdo shaqaale dowladeed ayaa iga sheekeynaya. Burburkii ka bacdi wax dowlad ma jirin, wax ma jirin, nin kastaba waa idin duur kale kala galay. Dadkii ugu horreeyay muxuu ahaa shaqaale dowlad noqdo magaalada Baydhabo, dowladda Cabdulla Yuusuf oo ra-iisul wasaarana ka ahaa Cali Maxamed Geedi, wasiiradiina meesha lagu aasaasay. Aniga magaa waxaa noqday shaqsiga ugu horreeya ee diiwaanka dowladda galay oo magaciisa halkaas lagu qoray, maadaama aan shaqo aan ahay nin technographe oo dowladda soo shaqeyn jiray oo aan aqoon yahanaan ka mid ahay. Runtiina waqtigaas waxaa wasiir inuu ahay hadda xildhibaanka ku jiro, wuxuu ahay golaha shacabka, nin la dhaho Cabdulaahi Maxamed Kaamil ayaa wasiir inuu ahay. Markaasna waxaa la qoray 3 qofood aan ugu horreynay, 3 qofood. Ninka koowaad aniga ahay, nin la dhaho Idor oo asagana dhintay, nin hadda ka shaqeeyo wasaaradda maaliyadda oo la dhaho Cabdulaahi Aadan. Waqtigaas runtii dhaqaale ma jirin, hooy ma jirin, ma jirin muxuu ahay wax oo system oo lagu socdo. Waxay ahayd starting, wax la bilaabay. Hadda guri oo foundation la bilaabo camal u ahay.
مركز دولتنا نقال ما هين مشارنا المسنين ما هو هاي لبنا واجري حال وجري مر مر دقال سكوي ودعي مر قليه نبض الديدا ولا سايست دولت يا هو هاي محكمة دي هي مركز جري لبنا وكذا عي مرنا واحد عادي إنه لسه يستعجب نفسد إنه هالس قل شيء مقالات بعيدة بأفكار لسه يستعجب قفك إلهي دي حق ربي على قد أنت رغم أن أنت شخص قف من قف قد دي كرام جلو إلهي دات كوب البادين كمده هين رنتين دروف أضع وصامرني اسماعيل مختار أورنجو أيا أسقونا بالوحو يقشا كينا يا مداما نند ألن يرى أوها إسلامر كاسنا حلقي أدكاء مقالات مقدوشة حلقا كسوك نيت أما أي كجيرين داتكي مقدوشة دقنا إنو كديرهدو إنو دولد شقا بلابو xusuustii da waxay ahay duruf aad u adag marka la fiiriyo xilliga aniga aan wasaaradda ku soo biirayay iyo dadkii ila midka ahaa ee waqtigaas adag shaqada doortay inay ka shaqeeyaan wasaaradda warfaafinta oo markaasna aan ahayn wasaaradaha sida caadiga ah dadkoodu ay qarsoon yihiin oo ama shaqeeya la dadkaas aan laga dhaxaqoon markaas sida kale u dhaho waxaan ahayn aniga 2006 2006 aan ku soo biiray halkan laakiin ma jirin awood shaqaale iyo wasaarado lacag ama loogu shaqeeyo qofku shaqaalaha wixii uu tabacday ama dhididkiisa uu ku shaqeeyo marxalada kala duwan ayaa laga soo gudbay ilaa aan 2012 lix sano u dhaxaysay sida muuqato noqono shaqaale rasmi ah oo ka tirsan hay'adda shaqaalaha rayidka ee dawladda Soomaaliya xilligaas oo 2012 dabcan waxaa ku jirnay marxaladii ugu adkayd ee uu ku dhirado in qof Soomaaliyeed uu dowlad u shaqeeyo waxaan wajahaynay dil cabsigelin cagajuglin joogta ah inaan muxuu ahaa dadka qaarkood la iswaayo ehelkii wiilkii ah kan kula walaalkaa kii aad dhashay gabadhii kula dhalatay hooyada iyo aabaha ina kala go'daan waxaana sabab u ahayd xaaladda amniga iyo duruufta adag oo lagu jiray tusaale ahaan marka aad u shaqeynaysid radio muqdisho ama aad ka shaqeynaysid SNTV waxaa tahay qof oo dawladda u shaqeeya haddana soo muuqda marka loo barbardhigo duruufta shaqaalaha kale ay ku jireen waxaan kaga duwanayn xaalad adag waxaa waxyaabaha wadankan aad loo hadal hayo markii shaqaal laga hadlayo hadda la joogo sanadkan 2018 hadda aan ku jirno waxyaabaha aad ugu hadal haynta badan waxay ahayd shaqo dalbashada sanadkan hadda aan joogno inta qof shaqo u baahnayd laakiin aan u suurtagelin inay shaqaal noqdaan waxa waaye lama tirakoobi karo oo hadda shaqaale lama qaato oo rasmi ah shalay waxay ahayd qofka inta la xiriirto inaad dhahdo kaalay nala shaqey ama raadiyaha war u soo dir ama telefishinka kaalay shaqo ka qabo waxay ahayd shaqo uusan dooranayn ama inuu dawladda ku soo biir wax ku adag laakiin maanta waxa CV iyo waxa ma taqaanaa dad socda ma mali kartid waxaana dareemi kartaa in farqiga shalay iyo maanta wax badan ay ku kala duwan yihiin oo xaaladda amniga maanta ay saamaxayso in qof kasta uu raadsado shaqo wanaagsan xafiis dowladeed u subax u shaqo tago kana fursad fiican marka hay'adaha loo shaqeynayo oo saacadaha iyo duruufaha lagu shaqeynayo inay ku kala duwan yihiin marka aad dalkaaga iyo dadkaaga u shaqeynaysid ururo kala duwan oo shaqaalaha rayidka ee dowladda ayagu arrimahooda sida gaarka ah ugu xilsaaran waxaana 2016 bishii December 2017 mar kale dib loo soo celiyay ururkii ama xiriirkii guud ee ururada shaqaalaha dawladda kaasoo 1927 ahayd markii ugu horeysay ee la aasaaso iyadoo 1990 markii dawladdii dhexe ee burburtana uu qayb ka ahaa burburkii hase yeeshee 2016 ayaa mar kale dib loo soo celiyay gudoomiyaha xiriirka guud ee ururada shaqaalaha rayidka ee dawladda Cabdirasaaq Macalin Cilmi ayaa asaguna waxaan ku booqday xarunta ururkaasi ee ku taala magaalada Muqdisho asaguna wuxuu nooga sheekeyn doonaa balbaahida keentay in mar kale dib loo soo celiyo xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dawladda Somali Public Workers Union
وأورور هوري جير جيري أو الأساسي كوني سجار بقولي تدباتن يلا بدي أورور كاس أو مدسو شقينا يي وحو محوها هذا كبحي مركي أي محوها دولتي بحق أي كبح ذي ماشي أي كبح ذي دبنا وحن أوكي عناي أو دب حبينا عن كل سمايناي لبذا كون يلحي تبانكي وجددونا وحي تهاي نمبر 1 إن شقالها الدولد أي مال أي هلان مال أي كوكا لورقاتان نمبر 2 إن لهلا مال حقوق الشقالها الدولد اللي قد دفاعه أو ضد وحل سارن أو دفاع حقوق الشقالها الدولد نمبر 3 إن عدود الشقالها إنت لما ذايو شقاله أي كقيب قاتان دبوليس كذلك صدح لاس قضب أيا أقوم همسن حدر تانا وحن شقينا مدة سنة يبرأ أيا شقينا مدة سنة يبرك أه مرك أربتيد إن هذا هول قبتيد جارهان هول على هذا هاي حقوق الشقالها لغو إلى لنا حقوق لغو إلى لنا أما على هذا هاي محوها دبوليس كأن القيب قاتو waxaad u baahan tahay laba qodob oo muhiim ah qodobka koobaad waxa waaye in shuruucdi ururka dib loo soo noqleeyo la isu geegeeyo wixii meesha aan qaban laga saaro wax cusub lagu kordhiyo ayaa loo baahan yahay number 2 lambarka labaad in wacyigelin loo sameeyo shaqaalaha admitalist leftooda wacyigelin in loo sameeyo sababtoo ah shaqaalaha dawladdu waxay u badan yihiin hadeer dad dhalinyaro ah ay u badan yihiin dadkaas dhalinyarada in la wacyi geliyo oo la yiraahdo muxuu aha arintaas ayaan qabaneynaa oo wacyi gelinta waxa uu ku fadhiyo muxuu aha ururka shaqaalaha laga wacyi geliyo iyo ka qayb qaadashada arinta dib u dhiska dalka ayadana in laga wacyi geliyo oo dadkan inay yihiin dad masuuliyiin ah oo u baahan oo loo baahan yahay inay ka qayb qaataan wax kasta ee wadankooda ka socda ee wanaagsan inay ka qayb qaataan marka heerarkaas ayaan hadeer mareynaa waxaanan hadda wadnaa oo ku dhex jirnaa arinta ururinta muxuu aha shuruucdi shaqaalaha muxuu aha xiriirka shaqaalaha oo xiriirka shaqaaluhu ku shaqeyn jiray gudiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ahi waa maxay waajibaadkiisa muxuu sa qabtaa waxa asagana arintaasi noo sharixi doona oo aan xarunta aan kula kulmay mudane xasan maxamed abshiru sida la socotay gudiga qaranka shaqaalaha rayidka dawladda waxaa lagu aasaasay xeer lambar 10 kaasoo tilmaamaya in uu mas'uuliyadiisa ugu weyn ay tahay qorista shaqaalaha rayidka iyo dalacaada iyo ruqsaynta diiwaangelinta kaydinta galalka shaqaalaha kormeerida muxuu ahaa tababarida shaqaalaha muxuu ahaa shaqooyinka ku cusub inta ugu badan gudigu shaqooyinkiisa ay ku hayaan daabin yihiin waa intaas gudigu wuxuu ku koomaa 14 xubnood gudiga fulinta gudiga xafiiska imtixaanaadka gudi hoosaadka kormeerka iyo anshaxa iyo abaalmarinta iyo gudi hoosaadka diiwaangelinta iyo tababarada iyo waaxyo oo ayagana ilaa 6 gaaraya oo ayaga la falgala la shaqeeya wuxuu leeyahay xafiiska agaasimo guud waaxyaha hoos yimaadana waa waaxda qorsheynta, waaxda maamulka maaliyadda, waaxda diiwaangelinta iyo tababarada, iyo waaxda imtixaanaadka, iyo waaxda kormeerka, iyo waaxda xiriirka dowlad goboleedyada iyo arrimaha bulshada. Marka intuu ka koomo waaxyihiisa dhan waa intaas oo dhanna xubnaha gudiyada iyo ayagana way isla falgalaan. Hawlaha ugu muhiimsan oo inta shaqaalaha dowladda iyo dhammaantood iyo sidoo kale inuu dawladda laftirkeedu ama xukuumadu ka talasiyo arrimaha horumarinta iyo nidaamyada shaqaalaha lagu horumarinayo marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee gudiga shaqooyinkaasi waa intaas شرفتي دول كشرح حيسي أبو شرفتي
رشيد عمودي كلا شوبه كسو شادي معدنتي وكو رشيد عمودي كلا شوبه كسو شادي معدنتي كلا شيدي وشنتريم بمهل وشربي كلا شيلي وشنتريم بمهل وشربي أبو شيغ شغله هو أبو شيغ شغله هو شرفتي دولك شرح حيسي kuwdemay wa maalin loo astaameeyay in shaqaalaha adduunka annagana waxa ka midnahay qaarada Afrika oo haddana waxaan ku siinayna geeska Afrika dadkii shaqaalihii u shaqeynay ama ha noqdo nin beer ka shaqeynaya iyo nin dawlad u shaqeynaya iyo nin business ka shaqeynaya waa maalin soo dhaweyn mudan waayo waa maalin noola astay oo qof kastaba oo Soomaali ah ama adduunka joogo in maalintaas waaye sida 1 Luulyo maalinta loo astay sida 8 Maarso dumarka loogu astay 1 Mayna waa maalin soo dhaweyn mudan cid kastoo shaqaalahana waxaan dhahayaa hambalyo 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 maalinta 1 May ee shaqaalaha adduunka annaga muxuu ahaa waxa naga saaran ka urur ahaan waajiba naga saaran waajibka naga saaran insha Allah waa duco la yiraahdo waa gudaneyna waxaan rajaynaynaa inaan xaflad qabanno haddii duco la yiraahdo duruf kale hadii san ugu soo baxay dhamaan shaqaalaha Soomaaliyeed dabcan dawladda kaliya ma aha marka shaqaalaha laga hadlayo xuquuqad ay leeyihiin shaqaalaha Soomaaliyeed oo dhan ama guriga kaaga shaqeyso ama ha kaaga shaqeyso xafiis oo gaar loo leeyahay ama ha u shaqeeyaan dawladda mar hadii aan kooxda shaqaalaha dawladda aan ku jiro dhamaan waxaan leeyahay hambalyo si kale waxaan ayagana u hambalyeynaya shaqaalaha ee gaarka hay'adaha gaarka loo leeyahay gaar ahaan kuwa warbaahinta ee wadanka Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale aan ku gaarno bashbas caafimaad iyo horumar ka wanaagsan midka aan maanta ku suganahay maalinta 1 May waa maalintii shaqaalaha adduunka gaar ahaan Soomaaliyana waxay ka mid tahay adduunka oo shaqaalaha Soomaalinta la xusayo maalinta soo maalin u gaar ah shaqaalaha rayidka dhamaan adduunka oo dhan maalintaasna waxaa loo aqoonsaday maalinta shaqaalaha muxuu ahaa duruufaha kala duwan ay adduunka ay ku soo shaqeeyaan oo saacado fara badan in la shaqeeyo ayaga hadana lagu xadgudbo go'aano badan oo heer caalami ah la gaaray bay maalinta ku xusan tahay marka anagana waxaan leenahay maalinta kowdii maalin gaar ah noo tahay waxaan u dabaaldegi doonaa hadii Ilaahay iraado abaabulkeedii isku dubaridkeeda waxaan ka sugeynaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada maalinta in ay u tahay maalin shaqaalaha kuwa mutaystay abaalmarin kuwa muxuu ahaa dhibaato ku soo gaartay oo kale maalmahaas ayagana la xuso maadaama maalmaha loo astay yihiin marka maalinta shaqaalaha adduunka waa maalin kulliib aan maalmaha soo socda aan filayno inaan munaasabadeeda kulliib la dhigo annagoona guud ahaan waan ka qayb qaadan doonaa waan u hambalyeynaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan ku mahadsantihiin dadaalka iyo abaabulka idinkaga aadan telefishin qaranka ee gudaha howlwaynada muxuu ahaa wasaaradda warfaafinta دولدي والشعب دمرئي ورقي دولدي والشعب دمرئي ورقي سومالي وي اسكتو بنتو